marka hore alle ayaan u mahadinaynaa marka xigta waan u mahadinaynaa walaalaha baaqayna soo cajiibay noo damqaday oo hadda gacantoodana soo gaartay iyo intana qalbi qooduna la jiro caruurtan agoomaha oo tiradooda gaaraysa 220 oo ay gacanta ku hayso madarsada daha ayaa maanta waxaa la siiyey dharka ciidda shoobin iyo waliba lacago kaasha oo gacanta laga saaray baaqan ayaa waxaa ajiibay dad muxsiniin ah oo ka farxiyey caruurtan agoomaha ah ee waalidkooda aysan noolayn inay maalinta farxadda ciidda ay ka qayb qaataan 2 toddobaad ka hor mar universal ay ka hadashay xaaladooda iyo walwalka ay ka qabaan farxadda ciidda ayaa maanta ka duwan waad u jeedaan farxadda iyo damaashaadka ayay u diyaar garoobayaan qaar ka mid ah caruurta iyo waalidiintooda ayaa dareenkooda universal la wadaagay iyagoona ka mahadceliyey sida caruurtooda looga farxiyey danlama dadkiini aas aasay abaabul kulahay onin dadaali dadaalsho dadaal naarad alla ku kori insha allah biidhni illaahi almawlaaya annaki intun ciyaal ee geega basaakin e in iska filanayn agoon e yowmil farax eto ramadaan laka jara hanii caawi ilaahi erootis allah ka caawi guulii barwaaqi iyo khayr iyo iyo ilaahay inka tuugan insha allah biidhni illaahi almawlaaya marka hore alle ayaan u mahadinaynaa marka xigta waan u mahadinaynaa walaalaha baaqayna soo cajiibay noo damqaday oo hadda gacantoodana soo gaartay iyo intana qalbi qooduna la jiro iyo intana la jecel inaan marna isdhigan sidoo kale waxaan u mahadinaynaa isku xiraha bulshada iyo aqoonta idinku dhan waxaan idin leenahay jazaakum allaahu khayra bismillaahi raxmaani raxiim macshara yatiimaat alfirdows yashkurna lilaahi subxaanahu watacaala daa'iman calaa kulli xaal uma nashkuru lakum ahla almuasasa uma nashkuru liladiina samicuu nidaa'ana waxaawaluu tanfiida maa fii nidaa'ina waqad xaqaqtum maa kunnaa natamannaa minkum min siyaabin watasiil wasanafrahu maca alfarxiin inshaa allahu tacaala bismi illaah anoo ka hadalow magaaga ardada dhigidaayan madarsada anaanad gabdho agoonta ee alfirdows marka kowaad may baan maan nagaana ilaahay subxaanahu wa tacaala marka lamaad may baan maan nagaana walaalo baaqan ha ajiibi cabdifataax sheekh xasan oo ah madaxa hay-adda daaha jaarati ee magaalada baydhabo ayaa waxa uu ka hadlayaa waxa soo gaaray iyo kaalinta universal t v arrintan ay ka qaadatay ilaaha umahadinaynaa kadib waxaa umahadinaynaa dhammaan walaalihii muslimiinta caalamka meel walba ay ku kala nool yihiin ee soo ajiibay codsigeena inay naga taageeraan ardayda agoonta madrasada alfirdows iyo daarulculuum daaha baydhabo janaay oo 220 arday gaarayay 220 oo gabdhaa iyo 100 wiilala ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib adinkaa suurtageliyey meel walbo aad joogtid nin walbo muslina nin walbo nala danqaday rag leh dumar leh maamooyin leh nin walbo magac gooni gooni uma qaadi karno ninkii 5 cunug ka dhiibay ninkii 20 ka dhiibay ninkii 10 ka dhiibay ninkii 2 ka dhiibay ninkii 1 ka dhiibay dhammaantooda miisaankooda aakhira allah uu kabo universal t v oo codkeena baahiyey muslimiinta dhammaan gaarsiiyey universal t v waxaa leenahay milkiilayaasheeda madaxdeeda wariyayaasheeda meel walbay caalamka ka joogaan waxaa idinku ognahay saa u shaqaynaysaan ay si ka wanaagsan ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiin ha dhaafo umuurtiina adduunya aakhira allah ha sakhiro kaamiramaanadiina wariyayaashiina shaqaalihiina dhammaan waxaa idin leenahay ma idin loowi doono garab istaagaana garab istaagdeen agoontaa garab istaagdeen aadaa u mahadsantihiin walaalkiin cabdifataax shaahsan baydhabo janaay muxudin xusni universal t v baydhabo